السلام عليكم. هل كان وحن دوني ان ماسج آدي آدو من بورتنا كقد بيو وحن ماسج كاو قد بينا يا ماير كمغالة دا أرقيسة وفي كرين أحمد موغي ماير مغالة دا أرقيسة ألا أو ماير شرعقا غاسعونا يا دادكو وكو دقيسينا يا وكو مقلا يا وينكو دقن قولي حان كا عطسانا يا ان مغالة دا أرقيسة أوردن guri walba iyo qof walba gurigiisa inuu ranji cad marsado, albaabkiisana ranji madow marsado, gurigiisa hortiisana geed ku beerto, suud doona ahaada ama baxrasaaf ama mirimiri ama timir, wuxuu doona ahaada gurigiisa hortiisa uu ku beerto. Yaa quruxduba waa intaa. Wadooyinkan iyo waxaan waaweyn marka dambe waa iska iman, laakiin magaalaba haday wada caddaato, albaabadiina wada madowaadaan, dhirtiina lagu beero, xalaalay wax maqani ma jiraan. Fadlan aan fadlan waan baryayaa iga gudbi message-ka. Fikirkii idea-da waa la isku darsadaa. Yaa, qof walba inta yar ka soo baxaysa waxtar bay leedahay, ma fahantay? Inta idan yar ka soo baxaysa waxtar bay leedahay. Horaan uu yiri guri guri loo dhiibaa waxa weeye waa nadaafadii isu timi. Qof walba gurigiisa haddu ka adkaado. Qof walba haddu gurigiisa ka adkaado, nadaafadu waa suganta. Because magaalada lagu sheegay waa guri guri ku xigoon. Guri walba guri baa kasii xigoon. Qof walba haddu gurigiisa ka adkaado, nadaafadu waa suganta. imankana talan kuusoo gudbinaya waa anada waxa weeyaan maxay tahay talo kale oo aad iyo aad u quman qurux badan, quruxna hore lagu gaadhay, bilicna hore lagu gaadhay. Qof walba gurigiisa ranji cad ha mariyo, anu ranjiyada greenka ah iyo casaanka iyo kala jajaadka iyo waxyaabaha waa kasii horjeeda. Magaalada weyn qof walbaaba gurigiisa hortiisa ranji cad abyad waanu mariyaa, abaabkiisana madoobeeyaa, gurigiisa hortiisa geed ku beertaa, nadaafadiisana ka adkaadaa. Waaba intaaba, waaba intaaba. Bacahana loo diidaa laga mamnuucaa. Marka waxaa kasoo iska ilaalisaan magaalo kale wada kaana, magaalo kale wada kaana, ranji green, ranji blue, ranji yellow, ranji gun, ranji abish. Meeshaa kasoo baxdid bay indhaba saas kugu dhacay. Waxaa looma baahna. Waxa loo baahan yahay magaalo wada abyada, albaabadu wada madow. Boqortooyada ma aragtay guryahooda waa cadaan, albaabadiina wada madow yihiin. Dhirsa u babanaysaana way ka horbaxaysaa, qurux ilaa baan ku dhaartay. Magaalada yar Hargeysa wada yar hadaa ku dhaqaaqdaan abyad ka wada dhigtaan, ababadina wada madoweysaan sanad gudaheed, wallaahi billaahi tallaahi waxay noqonaysaa magaalo caalamiya quruxda. Aan yacni de indhahaasi igu yaallaa anay kaba jeesan karin. Imaqal marka maayir, imaqal. Taladayda qaado, ma fahantay? Taladayda qaado, tala aad wanaagsan weeyaan. qof walba waxaad ku taadaa guriga ranjigaaga si aad barre dadku uu ganaaxi jiray haddaanay guryahooda aanay albaabadooda ranjiyin, guryahooda ranjiyin uu ganaaxi jiray, waana ganaaxi kus ilaahay aa u naxariistay. Si aad barre waxaa markuu joogay waddanku wada nadiif waaal iyo waxaa laga sheekeynaya. Yaa marka waxaa lagu leeyahay qofku gurigiisa hortiisa haddaanu ranjiyeyna October ay kusoo gasho oo albaabkiisa bare ranjiya ganaax baa lagu dhejin jiray, sidii waana soo celisaan, ma fahantay? qof walba gurigiisa baabkiisa haddaanu cadayn, gidaarkiisa haddaanu cadayn, albaabkiisana madoobeyn, dhirtiisana aanu ilaasho, nadaafadiisana ilaasho, waa lagu dhajiyaa ganaaxa, waa lagu dhajiyaa, ma fahantay? bacaha intii hore baxday na waa lasoo ururiyaa, iminka waxay laga bilaabana waa in la mamnuucaa, bac dambe inaan magaalada lagu iibina oo bac dambe magaalada lagu dhex tuurin. Dhirtana waa in aad iyo aad loo beeraa, ma fahantay? dhirtii, mirimiridii, baxrasaafkii, timirtii, dhirtaasi waa dhirta bilicda magaalada, magaalooyinka soo jiidata, magaalada magaalooyinka qurxoonta, magaalada magaalooyinka timirta iyo baxra saafka iyo dadkan uun ilaahay jecleysiiyey inay meel xun u fadhiyaan, meel fool xun, meel xashiisha, meel dulliya, meel inay saas uun soo yumburaraan ay soo fadhiyaan. waxa weyaan dadka qalbadii niyaddi baa ka dhimatay, ma fahmaysaa? waxaa qalbad jab aad iyo aad u fara badan ayaa dadka kusoo wajahay, because suu dalka u burburay, qalbadihiina u burbureen, u jajabay. marka dadkii waxa weeyaan qalbadii waxay kaga jajabtay meel xun iyagu soo yuurara, oo xafish iyo xashiish iyo balaayoon soo dhex yuurara, niyadii kaga jajabtay. marka waxa weeyaan dadka weyn halkii lagu celiya hore waa niyadda loo kaawada, iyo niyaddii baa jabtay, waa niyadda dadka loo kaawada ayaa la kiciya, ma fahantay? iminka waxay laga bilaa waxayna cadaan, balaag, dhir nadiif, wagagac, saasay niyaddu inagu kaawadaysan tahay. ani waabay ka wadaysan tahay, waa sawirtaba magaaladaas wada cato, dhirta soo babalisa, walaa ka wada, waa sawirta. marka waxa weeyaan hadalkan leeyahay hadal easy maaha, fudud maaha, wallahi waa hadal aad iyo aad u culus.